weliba waxaad daawanaysiin barnaamijka ciidda uu nigaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA iyo haatan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Qaar Puntland. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Qaar ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn maanta loogu ciido iyo laisugu soo baxay munaasabadda ciidulfidriga. Magaalada Qardho waxaa maalmihii ugu dambeysay soo gaarayeen boqolaal dadweyne ah, kuwa uu ka yimaanaya magaalada Boosaas ee xarunta Bari iyo guud ahaan goobaha deegaanada xeebaha ee gobolka Bari ee Puntland. Xilli waxaa lagu sugnaa maalmihii ugu dambeysay ahayd Puntland ama Boosaaso deegaanadaas ka jira xagaabax inta badan dad kare reer Boosaaso ay u soo xagaaga baxaan. Magaalada Qardho ah goob degan run ahaantii oo aad u qabow reer Qardho maanta way kaga dugneyd maalmaha kale, waxaana magaalada Qardho inta badan wadooyinkooda iyo goobaha dalxiisayaasha lagu arkay boqolaal dadweyne ah kuwa usoo dalxiistaga magaalada Qardho. Haddaba wariyaheena Qadar Waaberi halkaasi ku sugan ayaa nala wadaagayso xaaladda guud iyo dadka sida maanta looga ciiday magaalada Qardho. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad daawanaysaan barnaamijka ciidda wanaagsan oo aad ka daawanaysaan TV-ga CNA xaruntiisa magaalada Qardho. Barnaamijka maanta waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Qadar Waaberi Ciise. waxa uu hambalyeynayaa hooyaday iyo walaalahay iyo aabahay iyo inta intiqaanta. عيد مبارك بالي هاي وفي عن هاي إيو أنت مسلم كودن وفي عين عيد مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك هاي ما أنت كيف سلام لما المسلمين تودن ملك ستاي تشوغان وحان لي عيد مبارك عيدا عيد هذا كلي عافي ماد الله نقول غارسيو يهور مر يوناد عيدا idan ciid hore maxay ku kala duwan yihiin? Ma sha Allah, ciid walba waxa weeyaan isu kaayimid weeye maadaama caafimaad iyo nabad haysano. Alxamdulillaah, ma sha Allah. Si fiican baan soo ciiday. Haa, si fiican baan soo ciiday, waa soo tukaday. Alxamdulillaah. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo faamilka bahda saxaafadda. Waxaan ugu hambalyeynaa maadaama uu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyay ciidan ciideeda kale. waan waxaan u baahanahay waaye kulli caam waa antum bakhayr asalaamualla haye ciid mubaarak ciid mubaarak maanta hooyada iyo aabaha halkan ayaan ka salaamayaa. maanta ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak baa leenahay. ciid mubaarak taqabal allahu minkum wa minkum saalixal acmaal. maa sha allah Qardho maanta si fiican baa looga iiday hambal iyo kulli caam waa antum bilkhayr. ciid mubaarak asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dhammaan waa salaamayna baaweynta ku nool magaalada Qardho. waxaan leenahay de kulli caam waantum bikhayr ciidan ciidiisa kale nabad iyo baraare ku gaara. mubaarak ciid mubaarak waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. ciidan iyo ciidi kale waa faqri weyn baa u dhexeeya. waxay u dhexaysaa ciidan waa ciid aad sii laysugu soo baxay. waxaan ku yidhi meel ubl iskaga yimid ciidii horena jawigeed waa ka gedisanyah. haa, marka dhammaan waxaan ka salaamayaa inta magacaygii muqaya taqaana aabahay walaalahay waxaa dhammaan ikhyaarta aad baan isalaamayay TV-gaba. ciid mubaarak ciid mubaarak aad baa u fiicanahay. maanta waa iidnay, si fiican baa u iidnay. maasha allah waaye, ilaahu khayr nasiib baa leenahay, ilaahu noo dambi dhaaf baa leenahay. idinka iyo kulli wayn salaamaynaa, barwaaqo iyo caafimaad baa ku allah ku waariyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. asalaamu calaykum waraxmatullah. ummadda muslimiinta meel kasta jooga ciid mubaarak waa leenahay. annagoo bulshada reer Qardho Qardhaan ku cidnay, alxamdulilah caafimaad iyo cimri dheer maasha allah. ummadda islaamka ku rajeynaya ciidan ciidan si fiican oo ciidan waa ciid loogu talagalay ciid adxa. arig ma qalatay? arig si fiican loo qalaayo, ilaa hal arig waa la barinay. ciid wanaagsan oo wacan. waxaa salaamaya ummadda muslimiinta meel walba joogaan. waa kul amtu bikhayr wacam. dadka muslimiinta meel walba joogaan isku mid weeye, ciidana ka si fiican. maanta waa tii arigi la qali jiray. muslimiinta meel walba joogaan waxaa leeyahay khayr iyo bashbash ku yidhi, raaxo ku yidhi. ciid mubaarak ciid mubaarak
عيد عيد مبارك نمد قليلة لقوا عيد يا عفمات كي بشبش تا براغضة ومد إسلام كمال يتشوغان بوان سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتي قرنا يا سمسنا نقان مقاطع عيدان عيد هرمحيكو كل دوين عيدان آذي آد بيوان أكسن تهي وعيد نمد قليل مركز تودي نمد قليل الآن نسي وحكونا أكسن مجران يا عفمات عيدي هرمحيكي قد دوين تهي وحيكي قد دوين تهي والله سفع عن آد دوك عن ايه ما تعرف ما لقلك؟ أعرف هذا على بلاوة يا عيداً مقعد عيداً إذا الأضحى إذا الأضحى مسلمين تميلي جوكتب وحاور رجاني يعني بتقلي عافمات إبرواقة إني كو إيداً مد إسلام كميلي جوكتب بش بش إبرواقة وحن سلامي هالكن إنتي مو قيقة مو قالك إيقة تخاندت كيقة فاملك ويضي والعلاي أباي إنتي إسلام إقرنس السلام عليكم وعلى السلام يا مد الصومالي السلام يا كل عام وأنتم بخير قرآن وحن سلام يا هو يضي أبه هالكي فحد الله هاي كل عام وأنتم بخير ده إله هنا إيدك لنا بدي وبش بش هنوجرس أنا مقعد عبد الكريم أحمد نور وحن هم بلدينا يا مد الصومالي مد إسلام كا ملك استوي جوكته وحن ليه هاي عيد وأنا أحسن عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال waxaan leeyahay ciidan ciidada kale isto ilaahayna ku gaarsiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco iyo nabadgelyo marka umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan hambalyeynayaa gaar ahaan umada reer Puntland meel kasta ay joogaan dalideed waan hambalyeynayaa gaar ahaan umada reer Karkar gaar ahaan umada reer Qaxdood waxaan leeyahay ciidada tan ciidada kale ilaahayna gaarsiyo nabadgelyo ku gaarsiyo maanta waan ciidnay waan maalin weyn weeye waa maalinta ay ku timaan weeye akbarul ciid amaanta ciidda ugu weyntahay waa ciidul adha ciidda ugu weyneed weeye umada islaamka ay lahayd weeye marka umada islaamka waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaaniin waxaan leeyahay taqabbal allah minna wa minkum salihul a'maal waxaan leeyahay ciidan ciidada kale oo ilaahay ku gaarsiyo barwaaqo iyo bashaan ku gaarsiyo ciidan ciidada kale oo waa ciid ilaahay subhanahu wa ta'ala inoo jideeyay laba ciidood baan leenahay ciidul fitr iyo ciidul adha maanta waxaan joognaa ciidul adha waxaan kala u hanbaliyeenayaa oo umada islaamka meel kasta ay joogto gaar ahaan umada maanta xajka gudanaysa oo shalay carafay istaagtay maantana xajkii taagan waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala hani ka aqbalo acmaasha aan samaynaysaaniin annagana waxaan leenahay acmaasha aan soo samaynay ilaahay hana aqbalo subxaanahu wa tacaala umada islaamka meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay acmaasha allah ka aqbalo umada gaar ahaan umada reer qarood waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga ka shaqeeya amniga waa wax lagu loo baahan yahay oo la rabo in laga wada shaqeeyo oo la adkaysto ka shaqeeya amniga istaaga oo istaaga la shaqeeyo بسم الله الرحمن الرحيم همبليو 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 عيد مبارك كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن أمد إسلام كمل كستوجت وحن لي هاي عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك قرهان وحن لي هرب بطلان عيد مبارك اللي بقى قرهان هرب قرروا وحن لي عيد مبارك كل عام وأنتم بخير إن وحن لك أن تاني يديو فرحة يديو سلام وقدر يا دا قدمان أمد هرب بطلان قرهان إن شاء الله تعالى أمد إن هرب قبل كركار مقالة قرروا waxaan leeyahay insha Allah farxad ciidan ciidada insha Allah farxad iyo barwaaqo iyo basho insha Allah noo gaarsiyo bismillaahir rahmaanir rahiim anta aad baa loo faraxsan yahay dadku aad baa faraxsan yahay waxa ku faarax ducaal magaad degmada qaxdo anta waa ciidan maanta waa ciid oo dadku dhan waa faraxsan yihiin waxaan filayaa ciidan ciid yar oo isku mid doodana minna maanta maxay ku dheertay tii hore waxaan iska kala leeyahay hin arag la qali jiray miyaa masuul yahay أنتي أرجع لقلك اليوم. يا واه ما شاء الله ما. يا سلام سلام سلام. واه سلام يا دوين عصام بطلان أودن. أميل البيت جوعان. خاصة نمطة الصوماليات بالكست جوعان. أما مدة بطلان بقى. وعندك سلام يا سلام سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد تقف عيد سمايا. إن بس كمدة الصوماليات أي wanaajiyan nabadda barwaaqada ay ku sugan yihiin waan halka ka salaamayaa ummada muslimiinta oo dhan dhammaan waxaan ii sheegay waa ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidul adxa dhammaan ummada muslimiinta gaar ahaan ummada soomaaliyeed
waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxad ku ciyada dhammaantiin meeshaas joogtaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, gaar ahaan faamilkayga, asxaabtayda, iyo guud ahaan dadka macnihii garanaya aniga cabdisalaamahan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan muxuu ahaay maanta loo ciiday, waa ciidii carafada. Si wanaagsan baa dadka looga qayb qaatay magaalada Qardho. Maasha Allah. Sidoo kaleeto baha saxaafadda oo iyaguna mar walba u heelan ummadda inay kala qayb qaataan fantasiyaha noocan oo kaleeto ah. Waxa weeye iyagana mataqaanaa aad baan muxuu ahaay ugu hambalyeynaynaa. Kullu caam waantu bikhayr baa leenahay ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqo hanuu gaarsiiyo iyo caafimaad dhammaan inta muuqayga magacay garanaysa oo muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, hambalyo hambalyo hambalyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin ciida. Waxaan ku ciidnay magaalada Qardho. Magacaygu waa maxaa Cabdulaahi Siciid oo Axmed Maxamed Hilaal. Waxaan ka mid ahay bulshada reer Qardhood oo maanta ku ciiday magaalada Qardho. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo muslimiintaba, farxad ku ciida waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad muslimiinta ugu weyn oo qaaliya, waa maalin muslimiintu soo xajiyeen, waa ciidii weyneed oo ciidii ciidul adxa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo buga qabta iyo burcad la sumariyey oo wanaag iyo baraarki gaaray sanadka sanadkiisa guul gaaraan insha Allah. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu dib ugu kulmi doono waxaan idinkaa tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Maasanid Qadra Waaberi, wakiil wareedka CNN ee magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar ayay taasi ahayd, iyo shacabka reer Karkaar oo inta badan halkaani dhambaal hambalyo u marinaya ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtooda. Ciid wanaagsan, kun la caam, waa antum biqeer.